doorashooyinka dalka waxay xilligan ka socdaan magaalooyinka maamulada dalka sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabelle oo saacadaha soo socda la filayo inay ka bilowdaan taasi oo lagu dhammaystirayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Duusumareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug xilligani waxa ay martigelinaysaa wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya magaalooyinka dalka oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimad dalka, waxaana qaarkood ay yihiin musharixiin u tartamaya kuraasta laga soo dooranayo magaalooyinka maamulka Galmudug sida Duusumareeb iyo Galkacyo oo ah meelaha ay ka dhiceyso doorashooyinka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha maamulka magaalada Duusumareeb ayaa sheegay in magaalada ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka cid walba oo aan ka shaqeynin falal amni dara ay soo dhaweynayaan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in magaalada aan la kala lahayn cid walba oo muwaadin Soomaali ahna ay imaan karto. Duusumareeb sida la ogyahay waxaa taala kuraas badan oo federaalka oo aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaa kaloo kuraastaas hunguri uga jira musharixiin badan oo kala duwan oo qaar dibadda ka yimid kuwa dalka gudihiisa kasoo tageen. Nin walbaan calafkiisa u helaya, laakiin annaga waxaa na saaran qof kastoo argagixiso ahayn inaan gacmo furan kusoo dhaweyno nasiibkiisa qof walba qabaa, una sheegno un xusuusino inay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug meel dadka ka dhaxday reer Galmudug qof laga leeyahayna aan la arag. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.